السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مالك ساجوكتان أدبان إذن سلامية قاعد فرن يا قلب فرن كسودة هذا ما توحى روينا كهذا الله بوق ليرة هذا 0 to 1 بوق وحا قرينين ليرة هذا بيتر تايل بوقنا وحا وروتي كسليسين هاي استراتيجية iyo falsafada ganacsi samaynta ee Peter Thiel runtii istiraatiijiyadaas iyo falsafadaasna ayaguna waxa ay ku saleysan yihiin casharo oo ka soo bartay markii uu aasaasay PayPal iyo markii uu iska iibinayay iyo sidoo kale maalgelin uu ku sameeyay Facebook iyo siyaabihii uu ku noqday billionaire-ka. marka buugan waxa uu ku barayaa yacni horumarada maanta adduunka ka jiro qaababka ay ku kala imaadeen iyo shirkado waaweyn yacni qaababka ay ku horumareen iyo shirkado kale waaweyn qaababka ay yacni suuqa uga baxeen oo ay ma aragta ku burbureen. haddaad tahay qof inuu ganacsi abuuro rabo buugani aad ayuu ku anfacaa. waxaadna ka bara doontaa waxyaabo badan oo ganacsigaada muhiim u noqon doona iyo waxyaabo badan aad rabto inaad ka fogaato markaa rabto inaad ganacsi samayso. buugan wuxuu ku saleysan yahay horta sida ganacsiga loo abuurto iyo labada hab oo horumarada adduunka ay ku imaadeen. waxaa jiro laba hab oo horumarada adduunka maanta ka dhacaya ay ku imaadeen. hab waxaa loo yaqaanaa habka jiifutaxda yacni horizontal, habna waa hab oo ma aragtay joogtax ah oo vertical ah. marka habka joogtaxda yacni jiifutaxda ah bal aan wax ka sheego. horumarada habka jiifutaxda ah ku imaada waa horumaro ku saleysan koobi yacni minguurin. wax hore u jiray ayaad minguurinaysaa, wax hore u jiray ayaad gadaal ka samaynaysaa oo wax cusub yacni soo ma saaraysid markii aad samaynayso horumar jiifutax ah. maanta magaalada aad waxaa aragtay maqaaxid, adina waxaa kugu soo dhacday maqaaxidaas oo kale inaad samayso horumar. haddaad maqaaxidaas ka gaarto horumarkaada waxaa ku gaartay hab jiifutax ah. habkan jiifutaxda ah waxaa ka mid ah globalizationka, yacni wax wadankan ku shaqeey waayay ama wax wadankan ku shaqeey in wadankan la keeno oo dadka wadankan jooga laga gado. sida maanta waa aragnaa shirkadaha caalamiga waxaa arkaysaa Americana way ku taalaa, Turkigana way ku taalaa, ama Turkiga ku taalaa, Soomaaliyana way ku taalaa. yacni noocaas globalizationka ah horumaradaas waa horumaro oo jiifutax ah, yacni wax hore u jiray bis ayaa la sii ballaariyay ayaa la badshay, yacni waa wan iyo wixii kasii dambeeya lagu sii daray. marka habkan oo jiifutaxda ah wuxuu ku horseeda tartan, yacni inaad tartan gasho sababtoo wax hore u jiray aad rabtaa inaad samayso. maqaaxida inta ka furan haddaad tira maqaaxid kale inta ka daba furana hab jiifutax aad samaysay, laakiinse waa inaad tartan u diyaar garowdaa. waa in mar walba aad isku daydaa inaad tartan samayso. waa hab dagaal ku dhisan baa saas leeyahay. sidoo kale habkan jiifutaxda ah dadka sameeya wax qorshe ah ma samaystaan, kaliya waxay ku fikiraan waxaani inay tijaabiyaan. shalay maqaaxid soo aragtay maqaaxidan oo kala bal iska furan adina ku shaqeysaa laga yaabaa. yacni wax qorshe ah kuma saleysno horumarada jiifutaxda ah. waa horumaro waa la iska sameeyay oon waxaa la iska sugaa horumar iska imaanaya si tilaabo yacni wax khatara ma jirto oo loo bareerayo habkan jiifutaxda sababtoo wax hore u jiray ayaa dadka ka daba samaynaysaa. sidoo kale habka jiifutaxda dadka sameeya ma yacni wax ma baaraan, sira ma baaraan, iskuma dayaan yacni magaalada xayaala iyo maxaa socodin, kaliya waxayba fiirshaanba wixii hore u yaalay. soo dad sir baara ma ahan dadka habka jiifutaxda ah horumarka ku gaara. sidoo kale habkan yacni jiifutaxda ah waxay dadku diiradda saaraan badeecada, kaliya diiradda ma saaraan hanaankii lagu gudbi lahaa iyo hanaankii lagu iibi lahaa. waxay fiirshaan badeecadan bis. shalay suuqa waxa ku soo aragta badeeco, kaliya waxaa ku fikirey badeecadaas inaad soo degsato, laakiin kuma fikiraysid qaabkii aad ku iibi lahayd. dadka qaar waxay ku dhahayaan badeecadan waa soo qaatay inaan gataa rabaa, waa iska arkaa maantii haddii hal laga iibsado iyo maantii haddii laba laga iibsado waa iska arkayna. yacni ma ahan qorshe degsan ma waa inaan maantii intaas iibinaa, waa inaan saas u iibinaa, waa inaan dadka saas u gudbinaa. yacni qorshahaasi ma jiro habkan oo jiifutaxda ah. aan u imaano habka joogtaxda ah. habkan joogtaxda waa hab 0 to 1 ah. waa habka buugan uu ku saleysay, yacni wax aan hore u jirin ayaa bilaabaysaa. wax yacni markii hore waxba ahaa waxaad ka dhigaysaa wax ka dhigaysaa, yacni waa waxba ka timaaday waxaad timaaday.
marka habkaani waa hab yacni ictiraaq u baahan, waa hab hindisaad u baahan, waa hab yacni inaad hal abuurnimo u baahan. habkan 0-1 ah, habkan 0-1 wax koobi ah ma lahan. waxaa tusaale u ah teknolojiyada. yacni teknolojiya markaa dhahayo kama hadlaa yacni waxyaabahan electroniga waa teknolojiya, laakiin waa teknolojiya xawaaraheedu sare. teknolojiya markii kor loo fiirsho waxaa la yiraahdaa yacni barashada sida wax loo soo saaro adeeg ama badeeco, sida wax loo soo saaro inaad barato waa teknolojiyo. tusaale waxaa laga yaabaa dhowr jeer inaad maqashay teknolojiyada ugu horreysay bini'aadamku isticmaaleen dhagaxay ahayd. haddii la dagaalamay dhagaxa la isticmaalay, haddii dab la shidanay dhagaxa la isticmaalay, wax kasta dhagaxay ku salaysnaa. marka dhagaxu electronic maya. marka teknolojiyo waa adiga hanaanka inaad barato sida wax loo soo saaro adeeg ama badeeco, sida loo soo saaro inaad barato teknolojiya. marka habkaani waa hab ku salaysan teknolojiyada. sidoo kale yacni waxyaabahan electronic waa teknolojiya casriyaysan, waa teknolojiya yacni xawaaraheedu sareeyo. maanta waxaa taqaanaa sida wax loo qoro. qofaa waxa ku tiri waraaq ee qor, lacaga kugu siina. haye waraaqda waa qori taqaanaa, teknolojiyadaas waa taqaanaa. waraaqda gacanta ku qortay waqtiga ka qaadanay, laakiin marka tira computer ku qoraysa ku qora yacni waqtigu yar yahay. erey kasta hadad qalad asaga is saxaya. yacni marka waxa ka wada waxyaabahan electronic waa teknolojiya casriyaysan xawaaraheedu sareeyo. laakiin teknolojiyo waa sida wax loo soo saaro adeeg ama badeeco. kasoo gudubtaas habkan wuxuu ku salaysan yahay habka teknolojiyadu ku salaysan yacni. sidoo kale habkan waa hab qorshe leh, sababtoo ah maantan qorshe aada degsan wax cusub ma soo saari kartid. waa inaa ogtahay qarashka kaaga baxaya waxaan cusub oo soo saaraysa. waa inaa ogtahay yacni qaabka aad ku iibinayso. waa inaa ogtahay yacni qaabka aad badeecadan ku abuurayso. yacni waa inaad qorshe lahaataa. iskama aha yacni hab bilaa qorshe ah sida kii oo jiifutaxda ahay oo kale. sidoo kale habkan oo joogitaxda waa hab u baahan geesinimo iyo qatar in loo bareero, sababtoo wax cusub soo sameynaysaa, wax cusub soo saaraysa. marka waa qatar u bareerid. kii hore qatar looma bareerin, laakiin kan joogitaxda qatar uu kaaga baahan yahay qatar u bareertid. sidoo kale habkan joogitaxda wuxuu kaaga baahan yahay inaad si raadisid, inaad tiraadid bulshadu maxay u baahan tahay, bulshadu maxaysan haysan haddana ay u baahan tahay, magaaladan maxaa ku shaqeynaya, maxaan yacni inaad isku daydo inaad sira baarto. habkii hore sir lama baarin, laakiin kan waa hab sir la baarayo. sidoo kale habkaani kaliya diiradda ma saaro badeecada, sidoo kale waxay diiradda saaraan habka lagu iibi lahaa badeecada, dadka laga iibi lahaa, sida ay u gaari lahayd, waqtiga ay qaadan lahayd. waxaasoo dhan habkaani diiradda saaraa. marka labadaas habaa horumarada adduunka lagu kala gaaraa, amaba joogitax amaba jiifutax. adiga marka midka aad qaadayso adeega ku qusaysa. marka sidoo kale waxaan rabaa inaan kugu diro oo buugan ku jirto 7 su'aal oo ma aragtay ku anfacaysa dad rabto inaad ganacsi abuurato. su-aasha koowaad waxay tahay su-aasha injineernimada oo ah horto inta aad yacni iska sugi lahayd horumar tilaabo horumar yacni si jajaba ku imaad inta iska sugi lahayd ma haysataa teknolojiya xoog leh, teknolojiya awood sare leh, teknolojiya aad waxaan hal mar ku kala goyn karto ma haysataa. inaad horta su-aasha isweydiisid. su-aasha labaad waa su-aasha waqtiga. yacni inaad isweydiisid ganacsigaagu ma yahay ma abuuraysaa waqtigii ku saxnaay, sababtoo yacni ganacsi kasta waqti uu leeyahay. badeeco kasta waqti loo baahan yahay. yacni inaad ka fikirto badeecadan maanta aad rabto inaad iibiso ma tahay badeeco waqtigeeda la joogo, amaba dadku gadanayaan xilliga, amaba dadku daneynayaan. marka inaad su-aasha waqtiga isweydiisid waa lama maarmaan. su-aasha saddexaadna waxay tahay su-aasha monopoliga. yacni inaad isweydiiso ma yacni alaab suuqa ka maqneed miyaa rabtaa inaad sheer weyn ku lahaato, mise alaab markii hore suuqa daadsaneeda rabtaa inaad keento. alaab suuq markii hore daadsaneed haddaad keento waa koobi, ma ahan monopoly. monopoly ma samayn kartid. laakiin alaab suuqa ku yareed amaba suuq aan oolin haddaad sheer weyn ku lahaato amaba aa aasaasto monopoly-yaad samaysanaysaa. yacni ganacsigaaga mid monopoly ku noqonaa. su-aasha afraad u baahan tahay inaad isweydiiso waxay tahay su-aasha dadka. ma haysataa horta dadkii saxda ahay oo ganacsigan kula samay lahaa, yacni kula noqo lahaa aasaase, amaba alaabtan kula iibi lahaa ma haysataa. inaad dadka saxan haysato waxay kaa caawinaysaa inuu ganacsiga u meel gaaro. sababtoo qoraagu wuxuu leeyahay inaad haysato qof yacni kula aas-aasa ah
oo wanaagsan inaa haysato yacni waxay la mid tahay inaa haysato lamaano wanaagsan. haddana wuxuu leeyahay qofka kula aas-aasaha ah inaad isdagaashaan oo aad iskhilaaftaan waxay ka daran tahay lamaanaha iskhilaafa. sababtoo dadka lamaanaha markay iskhilaafaan maanta waa kala tagayaan, hadday kala tagaan meelahoodaasi beri kala joogaan. laakiin aboowahan maanta aad ganacsiga isla aas-aasateen haddaad iskhilaaftaan oo aad kala tagtaan dagaalkiina weligeed wuu sii dheeraana. mar walba wuxuu isku daya inuu suuqa kaa saaro, dagaalaab iska jiraayo mar walba. marka inaad ka fikirto su-aasha dadkii saxda ahay ma haysataa. su-aasha kale waxay tahay su-aasha qaybinta. yacni alaabtan waa soo saartay, qaabkee u gudbinay inaad ka fikirto qaabka alaabtan aad dadka ugu gurbi lahayd, waqtiga ay qaadan lahayd, iyo dadka alaabtan ka iibinaysid masaafada ay ku jiraan. kaliya maahan inaad ka fikirto yacni alaabtan soo saarideeda, yacni sidoo kale inaad ka fikirto qaybinta alaabtan sida dadka u gaarsii lahayd. su-aasha lixaad waxay tahay su-aasha waaritaanka. inaad ka fikirto ganacsiga meeqa sano ayuu isdifaaci karaa, meeqa sano ayuu joogi karaa, meeqa sano ayuu noolaan karaa, ilaa 10 sano iyo 20 sano soo socda ma sii jiri karaa. inaad ka fikirto yacni ganacsigaaga intuu waari karo, intuu suuqa ku jiri karo. su-aasha 7aad oo ugu dambeysa waxay tahay su-aasha sirta. inaad ka fikirto horta maxaa sir ah, maxaa bulshadu u baahan tahay, fursadee bulshada ka bannaan laakiin weli aan la isticmaalin, laakiin weli ganacsado hore uusan isticmaalin. inaad ka fikirto yacni fursadaha jira laakiin aan hore loo samayn. inaad ka fikirto marka 7dan su-aalood waa 7 su-aal oo runtii haddaad samayso kuu horseedaya ganacsi monopoly ah. qoraagu wuxuu leeyahay inaad wax cusub soo saarto bulshada faa'iido u tahay. sababta wax cusub oo soo saartay adina faa'iido ku tahay oo ma aragtay waxaad faa'iideysaa yacni ganacsi monopoly ah. marka buugan wuxuu aad u taageeraa ganacsiga monopolyga ah. wuxuu leeyahay ganacsiga monopolyga ah waa nabad, dagaal la-aan ma jiro, wax kula tartamaya ma jira, wax ka daba qaylinaya ma jira, kaliga waxaa tahay qof duwanaa tahay, adila carada xukumaysid ayuu buugaani ku leeyahay. marka adigay ku qusaysaa haddaad ma aragtay aadaysid dhanka jiifataxda ah oo aad tartan galaysid, iyo haddaad joogo taxda aadaysid nabadda aadaysid dhehaysid waxaan rabaa monopoly, waa mid adig ku qusaysa. buuggan intaas ku saabsan yahay si guud waxyaabo badan ku jira, yacni sheekooyin ku jira, shirkado badan waxyaabaha ay ku fashilmeen iyo shirkado badan waxyaabaha ay ku hormareen intaas way ku jiraan. laakiinse qofkii aqriya ayaa waxaas yacni arki kara inta ugu muhiimsan. laakiin buuggan waa intaas. waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.